أقول ما تفضل يا زين واحمد انه ما قربتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يوتيوب شانلك داونا سوا قيس قيسر كسو دوانا لنا ما انت واحد كسو سلامنا عاصمه افريكا او وين ادي سبب ايثيوبيا ويلكم هوم حاني بكلتس دونا حافظ الصومالي دكتور بولي بكير ما انت واحد فيديو يقول هلنيا صاحب كي محمد ومجالد اني كسو دويه ومحمد محلدي كسو دو صاحب هذه ادو كسو دوينيا وحان كلتس دونا حافظ بولي بكير ويلكم هوم بولي مكيل وحافظ اي دغان صوماليدو Soomaalida ugu badan ee wadankan waa xaafad ay degan yihiin markii noorba inaga dadkeen waxay isku urursadaan xaafad kaliya marka insha Allah waxaan idin kala tusdoonaa xaafadan nawaaxigeeda ay u kala baxdo si ay u kala qaybsanto ayaan idin kala tusdoonaa suuqeega imika waan yara gaajoonayna waan soo qadinayna energy fiican ma soo qaadanna markaan soo qadayno ayaan فيديو ونعكسن وكواليتي كيسو سرعيد انتو بدونا ان شاء الله السلام عليكم السلام عليكم تكنولوجي ايد باكو سلالي ميل خستة صومالي با تاقن حافظن واسكو ودن كيو كلابا وايو صومالي دا هلكن حافظن كنو ليو يتوبيان كمالاي صومالي دا والله حافظن صومالي كنو وحد دايما ساتشس يو فيل لايك ان صومالي دا نحجوتو صومالي دا نحجوتو sidoo kalena sidoo kalena Itoobiyaanka xaafadda way soo dowrsi tagaan Soomaalidu waa dad aad u gacan furan runtii oo sadaqada bixiya meel kasta Itoobiyaan dowrsanaya ma taagan dadkoodu uguma dowrsadaan sidii Soomaalidu ku dowrsadaan maxaa sababay taa maxaa waxa sababay sababta Soomaalidu lacag bii leeyeen xabashadu lacagta aad bii ugu adagayeen lacagta ma bixiyaan isma quraan isma siiyaan that's why waxaan tagaynaa hotel aad u qadan macaan oo Soomaaliya oo buraaliga ma xagga minaga jeega hotelka waxa laga leeyahay magaalada Burco waxa la yiraahdaa Nasiye oo hotel aad u qadan macaan qadadi wadankeena oo man ka socon doona insha Allah hilib geel kuma hayaan ugu labadeen weel kuma hayna dadka biraa xidhan leh hilib geel ma cuni karaan malaa magaalada Leydki ba ka maqan generator kaas generator kaas ma walba ka qeylinaya naga raali ahaada haddaad codkayga si fiican u maqleen waxa la yiri macuul ban isqaantidee leeday Ethiopia waxaad ugu imanaysaa sababtoo ah problemku ugu weyn ee Ethiopia aad ugu imanaysaa waxa weeye leelaan baad ugu imanaysaa laakiin sida kale oo hadii leelaan iyo internet laan la dhay internet laan magaalada waa blind internet waa blind light biyuhuna aad bay qabow yihiin xaggii naga xiga waa kan hudheelkii aan soo gaarnay hudheelka waxaa la dhahaa Nasir restaurant manayata Nasir intaas ma la waa cabashi hilib geelkii waa ayaa hilib arigii waxaa soo dhan insha Allah waan ku qadin doonaa hudheelkan waa sida wadankii oo kala bilaadhadii خامه الكن نفرس ابي يلا كالي بي يلا كالي وريا ما حدايسا خير خير فريسي باستو لبجل لباري عارفين بيجاك سومالي جنس سنه برنيس هذا فريسا انا كوا سومالي انا كوا سومالي ولا adigu waxa lagu garanayaa Soomaali ahayn walaal isadu leeyahay walaal xaniida iyo bariis way saaxib wagaatoonayna wax yar kadib fiidiyowgii magaalada caafadii baan kala tusanaa marka aniga degdegina ma leeyahay soo dhawaad halka waxa lagu hayaa hilib geel hilib ari geel xaniida hilib ari xaniida bariiski baasto digaagi ay nooc sidii wadan kiba lagu yeerinaya ma gobolkii raga laga leeyahay hotel kan la siyaala dhahaa ku soo dhawaada kale wa garanaysaa intii naad sabab ma timid ashraam la sidii maraqa waxa la dhisaa keen il jibada hilibka laftisa maraq waxa la dhawaa hilibka oo likuura waa yimi waa ka saaxib chercher chercher
اللهم صل على محمد وقول لنا كمان يا ابن نشر شركة يوتيوب كا راح برور مال السماء واحد برور على هذا ما شفته ولا كان نسيه رصف لا تورت برك لوك شو دوالا لا ما قرأت برك الله بعد هي فريش أي كيري سنوتش الأسد يعني ما هو يترايو عالمية وسيجار دي شو دوين دون إن شاء الله وتعالى ما قرأت برك هو هذا ذكاء عصرينا الناس شركة يوتيوب دي نبأ شو دوالا يا شركة يوتيوب تقول حالا إن هي مرة بس شو دوالا نسيه رصف لانتي أنا كنا واحد لين هاي وادي شو دوينا واحد بدل ما تفضل نيسن واحد بدل ما قربتي وحيوان قريبين حاكمنا حاكمنا في اللي ما ترى حلو ماشي على صور كذي جايو يوم الحويري إيش العاي وحيوان من أجلنا حاكمنا حيوان ولا شو سوى حويري دل يد بس بوا سكو حدن دل كيو موكتة أدبر ما بشون أحسن هذا شو ديني سن ديني يوم هدي بقى waan ka soo baxnay udheelkii ma sha Allah waan soo qadeynay hilib baan ka soo dharagnay waata booli makeel halkan waa highwaygi xaafada Soomaalidu degto Itoobiyaanku aad bay ishaarooyinka u isticmaalaan wanne fula walaamiga iska lugaynaya condominium baa la yiraahdaa xafadaha Soomaalida degan waxaas oo dadka kala saaray si Soomaalida Itoobiyaan inkastoo aanu kala aqaano aan dhiga kala garanayo waxay gaadigana isku eegtiin sugno madow iyo hurudad ugu madow iyo hurudad baatay highway-gan taaganay wadadii qaybna waan ka soo tolownay qaybna waan noo harsantay ilaahay waan youtube-ga gaarin ugu jeedin oo maalin jimca weeyaan هذه دوما سنتي صاحب الله حقا او الى كاس سومالغا halkan waxyaabaha laga raaco waxa kamida raid kala raa raid meelaha kala uber baa laga raa wadankeenina waxa la raaca dhawey gowrda soo dhan raid bay ku xilbisay miya maxaad sidii saaxib raid baa leeyahay wadankeenina dhawey laga qana laakiin caalamka uber baa laga dhahaa halkan raid baa leeyahay ha laakiin waxay ku fiican yihiin maxaad raaday raidka iyo dhaweeyo waxaas programkaas waxa uu ku soo qabto umad bixinaysa lacagta markan kale laakiin qof wax alaale wax doonayo iska ka oranaya xaafada Soomaalida xaafadaadu balaaran hadii maanta oo dhan aad istiraahdo wax weeyaan lu ku soo dhameey kuma soo dhameyn kareysid xaafadan xaafadaad ka gooyonaysa maaha laakiin haddana bal intii taraanka ay isku dayay inaan si fiican aan idin daawadsiyo oo idin ku wareejiyo Itoobiya raislayaasha ku wareegsantay raislayaasha wadankeenii dadka ugu badan raislayaasha haystaa waa dadka Itoobiyaanka oo sorry sababta raislayaashu haystaan waxa weeye waa xirfadda ugu weyn ee yaqaanan laamigi waan ku gudbi kari laanahay laydkii waa maqan dad soo dhigay 20 km oo maqan yahay marka waa iska markastoo ishaaradu leedku maqan yahay ishaaradu ay maqan tahay oo marka ay dadku ay ugu jiraan ay halis ugu jiraan gawaaridu jiraan Thank you.
baskaasi waxa uu sii jeedaa dhinacay jigjiga wala raraya waxay ku taala halkan xaafada booli halkaas waxa ay dalka ay Soomaalidu basaska ka raacan marka ay jigjiga u sii jeedaan iyo gobolada Soomaalidu dogto sida diri dhaba buildingkan waa dahabshiil waxa runta ugu weyn ee Ethiopia ku leeyahay dahabshiil halkaas ay xawaaladu kala soo baxaan waana isla xaafada dhexdeedu waliba waa centerkii halkani ugu caansan ee lagu ballamo saaxiib dadku ku ballamaan akhyaarta asxaabta marka leedahay igu kaalay meel aad ballaminaysid waxa runaysa dahabshiil isku keenkan Soomaali istaag weeyaan halkani ganacsiyadan oo dhan waxa wada le Soomaali washi baan igu wada dhiibteen marka aaggan oo dhan imikaan wada marna waa Soomaali waa sida isliyo kale saaxiib dadkani kaamirada sensitive ka yihiin qof kasta wax kugu oranaya iga duw halkan ganacsiyada ugu badan Soomaali baa le sidoo kale sidaa maxamed sheegayo waxay u dhiibtaan dadka Itoobiyaanka ganacsiyadooda halkan oo maqaaxiyaha Soomaalida ee shaah lagu cabo ay Soomaalidu leedahay halkan waa hoteelka Togdheer si fiican baa garanaysaan waa caan halkan waa maqaaxisha shaaha lagu cabaa السلام عليك ماذا شاكتين؟ شاه مايسا شاه فيتامين سي هوتيل كي توك دير واكن توك دير بالا لحا وحلوغو مقع دره قبل كي رقا ان دادك اللي هنا اكساكت اللي وددك يميدون قبل كا اجنو دو صومالي بالي ومغاحية شاه وصومالي لي اضحي haddii sabab waxay caan ku tahay bunka uu soo saaray saaxiibada wadanka koobaad ee adduunka ugu bun ku soo saarka badan ugu bunnaadista badan halkaasina waxa weeye waa dhirti weeye dheelkani malaha waa dheelka ugu caansan bay ay Soomaalidu degan Dar es Salaam inuu dugu filan magaalada waan in daawasinay insha Allah fiidiyoogan naxigay intan ku kulmi doono waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo sidoo kalena ha ilaawina subscribe like share comment kana mid noqo asxaabta ku xidhan bartan wixii dhiirigelina iyo wixii dhaliilahba noogu reeb commentiga aad iyo aad baad u mahadsantid dhammaantiin.